dalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxaa si rasmi ah uga furmay shirkan oo lagu magacaabo Soomaaliland Youth Summit kaas oo ka qabsomay hoolka jaamacadda Hargeysa shirkan ayaa waxa soo qaban qaabisay Saamiya Cabdi waxana uu shirkaasi daarnaa sidii dhalinyarada jaamacadaha loogu dhiirigelin lahaa in ay sameeystaan shaqo abuur iyo sidoo kale sidii ay ula iman lahaayeen fikrado ay shaqo ku abuurtaan waxa shirkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale boqolaal kamid ardayda jaamacadda Hargeysa ugu horeyntii waxa halkaasii ka hadashay Saamiya Cabdi Rahmaan oo ah aasaasaha mashruucan Soomaaliland Youth Summit alxamdulillaah markaan imaaday wadanka si fiican baa isoo dhaweeyay dadka panelistkaano dhan masha Allah waxa markaa raba inta aad ugu mahadnaqo ayaga dhamaan kulligiin hal waxo kale waarba inta idin sheego programka laba waxay u kala qaybsan tahay ka ugu horeysa waxay ahayd event kan maanta haysanay iyo maxay ahayd kulmiga kulunay with the private sector the educational sector ka private sector ka educational sector ka and government ka NGOs ka Masha Allah a lot of programs or youth ka caawisa bika shaqeynaya maxaa ku dhaha interested ku ah please email ano soo diro caawa idin soo wacayna idin soo sheegayna laba gelin weeye gelin hore iyo gelin dambe laba group oo kala qaybinayna konton qof baarabna inta qaadano aan caawino kontonkaas insha Allah toban baarabna inta kasi qaadano on internship gelino marka intaas way guud ahaan samarigeena and for the event and insha Allah sanad ka danbana waa rajaynayaa inta ku qabano waxa kale oo halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha shirkadda Daalo wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland waxa sharaf weyn inuu soo wadaagay gabadho Soomaaliland Youth Summit oo halkan hoolka lagu qabtay safeer iyo dhammaan dadkii soo qalqaaliyay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan ujeedada aan shirka u qabanay ay tahay sidii dhalinyarada loogu dhiirigelin lahaa maadaama aynu dadkeenni haysano aynu aawo hor maranay sidii loogu dhiirigelin lahaa ama loogu dhiirigelin lahaa opportunities ay shaqo ku helaan waa in tibiriga laga soo baxay sigidowga laga soo baxay jaamacaddu waa laga soo baxay halkana la isugu yimid intii ay munaasibaddaasi socotay waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay walaashin Saamiya Cabdirasaaq oo runtii banalkan quruxdiisa shirkan quruxdiisa u dhabaradeegtay taasoo runtii ku guuleystay inay qabato waa jaaniska koobaad ee halka mar uga faa'iideysanayo waan ku faraxsanahay inaan ku kulanno kulan weynahan dhalinyarada Soomaaliland ujeedadiisu tahay inaan kaga sheekaysano umuuraha mustaqbalkeena saameynaya aniga iyo adiga inta kale ay nala joogtaana ay tahay in ama soo aragtay mustaqbalkan ku socono ama inaga waa aragnimo badan oo waa experience sharing inaan wadaagno ma aragtay sida uu akaanayso mustaqbalkeenu maxaasan maxaa aan samayn sidee mustaqbal fiican u dhisan karnaa marka aniga roolkaygu waa in ma aragtay aan qofeeyo waxaan ka sheekeynayo because anigu idinkaa idin ka mid ahay waxaan isku haystaa qof idinka idin mateli kara sidaa idinku aniga ii mateli kartaan qofka markaa talenti leh waxyaabaha uu inta badan adduunka dee in badan la arkay waxaa ka mid a ay ku wanaagsan waxaa ka mid a ganacsiga inuu qofkaasi ganacsiyo kala duwan samayn karo waayo dee khasab maaha qofka markuu ganacsi doono inuu bilaabo inuu iskuul tago amba si formal wax u soo barto laakiin again hadda waxaad u baahan tahay haddana dad skill leh inaad dirsatid intii uu shirkaasi socday ayaa waxaa lagu lafaguray isla markaasina lagu hoga tusaaleeyay sida ugu macquulsan ee shaqo loo abuuran karo iyo sidoo kale sida looga faa'iideysan karo fursadaha shaqo ee ka jira dalka waa xariir maxamed koosaar telefishinka madaxa banaana star hargeysa